bisha Ramadaan oo ah bisha ugu khayrka badan bilaha Hijriyada haddana waxa aad sida culimadu ay u qeexayaan inay si kala khayr badan yihiin maalmaha ku jira ama 13aad ee bisha ku jirta waa maalmo ay cibaado u istaagaan malaayiinta muslimiinta ah ee ku kala sugan qaybaha kala duwan ee dunida 10ka dambe ee la xuso inay yihiin maalmaha ugu khayrka badan bisha Ramadaan isla markaana la faray in laga dhaxraadiyo habeenka fadliga iyo faa'iidada badan ee Laylatul Qadriga ayaa fowdo inagu soo haysa 10kan dambe wuxuu ka fadli badan yahay 20kii hore sida quraanka iyo xadiista nabi maxamed naxariis ee nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ay muslimiintu farayaan inay laba jibaaran cibaadadooda magaalada muqdisho mid ka mid ah masaajidada ugu caansan dalka ahna kan ugu weyn waa masaajidka cali jimcaale dhowaan waxaa ka soo baxay awaamir lagu kala saarayo dadka ku ictikaafaya masaajidka maadaama ay kumanaan qof durba isa soo diiwaangeliyeen magaalada muqdisho ay ku nool yihiin dad badan ayaa durba waxa ay qaarkood iska xadiriyeen masaajidda si ay u soo hubiyaan qaabka ay boos ugu heli karaan iyadoo tirada durba ay buux dhaafisay maamulka sare masaajidka cali jimcaale ayaa shuruudo ku soo rogay sida ay dadka u kala saarayaan iyadoo 10ka dambe bisha Ramadaan ay fowdo inagu soo hayso shuruudo koowaad ee laga doonayo qofka ictikaafaha masaajidka ku sugnaanaya waa inuu qofkaasi rag yahay shuruudda labaad waa in da'diisu aysan ka yareen 20 sano shuruudda saddexaad waa in qofku la yimaado damiin waa in qofku isdiiwaan geliyaa damiinku waa inuu leeyahay baasaboor leesin iyo dhalasho aan dhacsanayn midkood qofku waa inuu haystaa warqad caafimaad qaba ayaa lagu sheegay shuruudaha maamulka masaajidka cali jimcaale ee ku xiran dadka ku ictikaafaya masaajidkan isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic